xukuumadihii ka horeeyayba dagaaladii uu la soo galay waxyaabaha sababka u ahaa iyo sidoo kaleeto sida uu uga guuleystay ayuu dhinacyo badan uu ka taabtay. hadalladiisa waxaa ka mid ahaa madaxweyne ama nin ka adag seeraar ma soo marin oo kismaayo madaxweyne kuma dhex sheeganin. madaxweynaha uu seeraar waayey cidda raadinaysaay miyay waalan tahay buu yidhi. waxaa kaloo uu raaciyey farmaajo ayaa 20 milyan oo dollar yidhi waan ku siinayaaye xilka iskaga tag. ma ihi qof masiirka ummadiisa iibsada ama ka doorbida lacag u adeegidda shacabkiisa buu yidhi. waxa uu sii raaciyey 10 daqiiqo iguma qaadanayso soo afjaridda kiboosaha magaalada dhexdeeda jooga magaalada Kismaayo ku sugan ee madaxweynaha sheegtay. waxa uu sii raaciyey 15 maalmood inuu u qabtay ciidanka dowladda in laga bixiyo deegaanada jubbada hoose ee dowladdu ay keentay. hadalladan Axmed Madoobe oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa ku soo aadaya xilli ciidankii Jubbaland ay tiraf badan oo ka mid boqolaal ka mid ay isku dhiibeen ciidanka dowladda federaalku ay keentay jubbada hoose dowladduna ay war ka soo saartay ayna ka dejisay magaalada Muqdisho. ciidankuna si talantaali ugu biiraya ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. haddaba khudbadda Axmed Madoobe maxaa kaaga soo baxay adiga ay daawanaya maxaase ku soo beegay waqti xaadirkan in laga sheekeeyo ilaa iyo 2011kii dagaaladii soo dhexmaray xukuumadihii kala duwanaa ilaa iyo maanta oo dhowr iyo 10 sano kadib oo maanta uu ka sheekeeyo. maxaase ka jira in Axmed Madoobe uu diiday lacagta 20 milyan ee farmaajo uu soo bandhigay. baaritaan dheer oo aan sameynay ayaana qodobkan ku iftiimin doonaa hadduu aan leedmo. soo dhawaada muuqaalka like saara aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. aynu ku bilownay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamza Cabdi Barre maalintii saddexaad ayuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. kulamo ayuu kula qaatay madaxda dalka Kenya sida madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, taliyaha ciidanka sirdoonka ee dalka Kenya Nuruddin Haji iyo erga kaleeto oo ka socotay dalka Mareykanka. kulankan ra'iisul wasaare Xamza waxa ka horeeyay kulan inta uusan soo caga dhiganin gayiga digaaradaha ee Jomo Kenyatta magaalada Nairobi oo ra'iisul wasaaruhu soo gaarin kulan u soo gabagaboway Xasan iyo sidoo kaleeto ergadan iyo madaxdan oo ra'iisul wasaaruhu la kulmay. xasan isagu marka waxaa loogu soo gaariyay ra'iisul wasaaraha noo soo dir adiguna iska tanayso arrintan baan rabnaa inaan ka wada hadalno la soco oo xaaladan Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaan doonaynaa inaan ka hadalne la soco lagu yiri. waayay video waa iska dhaqaajiyo waa ka safarka ugu ama baxay meesha la yiraahdo Tanzania buu iska aadayso oo safarkiisa iyo hawlihiisu iska sii watay. Xamza waa soo caga dhigtay waa la wada kulmay waa la fadhiistay waa la gorfeeyay waa la wada hadlay walow wali ay warar ku sheegayaan inaan wali wada hadalladu aysan soo dhamaanin laakiin qodobo laga wada hadlay baa jira oo banaanka yaala. waxaa ka mid ah qodobada laga wada hadlay in dowladda federaalku ay celiso ciidankan ay keentay jubbada hoose. waa sida madaxdu ay kula taliyeen ra'iisul wasaare Xamza. ciidanka horta celiyaan yidhi dib u celiya. waxaa kaleeto laga wada hadlay in Axmed Madoobe qorshahan uu wato ay Kenya iyadu ka hor istaagayso wax lagu wada qanacsan yahay wada hadal la furahayo wax lagu wada qanacsan yahayna laga gaarahayo oo waxa weeye hawshan Axmed Madoobena ay galahayaan. waxaa la yidhi marka walow ciidankan ciidan dowladeed uu yahay laakiin waxaa jira baa la yidhi eedo la xiriira inaad ciidankii Jubbaland kala furfurteen oo ciidanka Jubbaland waxa weeye ciidankii dowladda ay isku dhiibahayaan idinkuna aad soo bandhigteen idinkoo la ciidan baa isa soo dhiibay. arrintanna marka xiisad dagaal ayay abuuraysaa. waji kale si aan ugu samayno ciidankan bal horta dib u celiya ama xeryaha ku ekeeya ciidankan kaleeto ee isa soo dhiibay ku soo biirayna u yara kaadiya wada hadalna aan furna baa la yidhi. horta intaa marka waa xaqiiqo oo waa loo soo jeediyay. dhinacan Axmed Madoobe waxaa la yidhi Axmed Madoobe wuu khaldan yahay wax mar walba wax buu iska dhabaqsanaya iska dhoobaysanaya dowladdaas laakiin ugu soo duushay buu leeyahay amnigeeda lagu soo duulay buu leeyahay hawlo waaweyn buu ka shaqeynaya annaga isaga u yeedhayna oo la fadhiisanayna
oo qoorta soo qabanaynaa layidhi oo waxyaabaha ku qaldan yahayna gacanta hadduu diidana cunaqabatayn baan saarayna oo weliba inaad soo qabataan ayay nagala shaqaynaynaa hadduu diido oo wada hadal iyo in la garnaqsado uu diido. haddaba marka arrimahaas celinta ciidankan la celinayo in ciidan kasta ee hadda jamhuuriyadda federaalka la celiyo oo dib loo celiyo suurtagal ma tahay? dowladda federaalkuse maxay ka tiri ajenda noocee ayuu xamse la yimaaday. xamse wuxuu yidhi soo inagii ku heshiinay Kenya iyo waxa weeye Afrika waxa weeye midowga Afrikaba saldhigyada ay ciidamada ATMIS ka baxaan in la geeyo ciidanka dowladda. hada lid waa run balid waa ku heshiinay anagu ciidanka saldhigyadii ciidanka ATMIS ee Ethiopia iyo Kenya ay ka baxeen ayaan ciidankan keenay baa layidhi oo aan u keenay umaana keenin inay ciidan noo kala furfuraan umaana keenin inay kuwa Jubbaland ay kala furfuraan umaana keenin in Axmed Madoobe kula dagaalano umaana keenin inaan dagaal Jubbaland ka ridne anagu saldhigyadii laga baxay ayaan ciidankan u keenay buu Xamse yidhi. suurtagalna ma aha dhulka waa bannaan yahay argagixisaa qabsani waa in ciidanku ay la wareegaan shabeellada hoose la wareegeen saldhigyada laga baxay shabeellada dhexe la wareegeen saldhigyada laga baxay waxa weeye waxay la wareegeen meesha la yiraahdo gobolka Bay meelihii laga baxay waxay la wareegeen gobolka Banaadir meelihii laga baxay dhulka Soomaaliyeed meelihii laga baxay ee ATMIS ay ka baxeen ilaa Muqdisho dhexdeedana ha noqotee ciidanka dowladana nagu geynay anaga ciidankan soo baxaya soo baxsanay soo dhiibaya anaga ma wadano siyaasiyiinta ku sugan Kismaayo ee saamilayda siyaasadeeda ayaa ciidanka tashkiilinaya oo soo saaraya oo ciidanka dowladda ku biirale anagu shaqul ku maleeyay buu Xamse wuu isbari yeelay waa laga qaatay marka waxaa la yidhi waa yahay ciidankan iyo bomboontiisa soo qaadistoodii diyaaradaha ku soo qaadaysaan joojiya ciidankana waxaad geysaan baa la yidhi saldhigyada loogu talagasheen geeya Axmed Madoobena anaga oo sheegayna wax dagaalan ha qaadina Axmed Madoobena waxaan dheerahay ciidankan hadaad gureynayso jooji dagaal lama qaabayo sidaana ha ku istaagto ciidamada isa soo dhiibay ciidamada dowladda isku soo dhiibayana waxaa lagu dhahay markay la soo xidhiidhaan saraakiisha ciidanka anaga bari baa naga tihiin haddaad Axmed Madoobe la dagaalamaysaan oo saldhigyo kala samaysanaysaan samaysta anaga shuqulku ma lihin dhaha isbari yeela arrintaa joojiya. intaas baa horta hadda la isla marayaa Axmed Madoobe xaggiisa in lala hadlo oo isagana wax laga qaado la yiraahdo waxaan aad dooqaysatay iyo waxaan aad qabatay doorasho way leedahay waxba kaba jireen jooji wada hadal la u soo diyaar garow ayaa iyagana xaqooda laga sugayaa wada hadaladuna wali way sii socdaan Xamsana la tashiyo wada horta intaas hadda la isla gaaray waxaan kale la leeyahay Xamza wajiga wax la kulmay Xamza waxa way kariyo u baa la yiri ee saduqiyo waxa way ilin iska tirtiraya ama duuf iska tirtiraya tiish sanka ku haysta la soo dhiganayo waxba kama jiro. Axmed Madoobe Kenya ma rabto Mareykanna ma rabo Soomaalina ma rabto cid rabta ay ma jiro laakiin waxa intaaba ka sii weyn waxa la ilaalinayaa dagaal inuusan dhicin oo ciidanka daraawiishta Jubbaland ee Soomaaliyeed iyo kuwii Soomaaliyeed ee militariga in la isku horgeynin oo aan labadooda la isku diro la isku horgeynin oo dhiig halka ku daadanin aan argagixisada ahayn ayaa aad loo waxa weeye la rabaa in la baajo laga hortagaya. inta u baahan muhiimada mooyeen Axmed Madoobena cidna ma rabto xasan iyo dabaqsigoodana de waa la arkaa inaysan waxba guul ka keenaynin oo dagaal maanta maamul goboleed lagu qaado inaan guul laga keenaynin way ogsoon yihiin oo dhalinyarada Soomaaliyeed baa iska hortagi. Axmed Madoobena Kismaayo in hadda u ilaalisa wuu haystaa ciidan kale to gacan kuma hayo laakiin intuu Kismaayo ku qarboodi lahaa ku carqaladeyn lahaa cidii soo weerartay uu kaga hortagi lahaa wuu haystaa ciidan kale ma hayo in yaroo isaga waxa weeye wax la leefleefto madaxtooyada intuu ugu talagalay bariisku halka uu dhax kariyo intaas buu rabaa madaxtooy inuu ku ilaashado Kismaayo wax kale uu dagaalamo ma hayo. ciidanka dowladdan de munaasaba maaha inay Kismaayo maanta intay weeraraan Axmed Madoobe soo qaanay dhaan madaafiic la dhacaan dad shacab ku dhamaado munaasaba iyadana ma aha oo taa macquul ma aha. hal wado oo dowladdu ay samayn lahayd inay duulaan qaado dhulka maqan ay shabaab ciidanka ay ku wajahdo oo caasimadii Jubbaland baa maqan oo dhulkii oo dhan baa maqan dhulka ay qabsato gobolka Gado ilaa iyo Jubbada dhexe inta isku qabato marka kadib iyadoo ay tiraahdo kaalaya reer Jubbaland oo caasimad la inay qabanay kaalaya imaada doorasho soo qabsada
oo markaa qofkaad rabtin idinku doorta oo iyaduna ay korjoogto ka ahaato taas waa suurtagal waana hanaan shaqaynaya laakiin hadda Kismaayo duulaan lagu qaadiyo Axmed Madoobe la soo qabanaya xal noqon mayso ciidankan daraawiishtii iyo isdhiibitaankoodu iyaguna waa baab kale oo iyaga baahi iyo dhibaato Axmed Madoobe ku sameeyay ka baxsanayaan oo iyadu inay isdhiibaan dawladda federaalkooda ka shaqeysay hadda ka shaqeyninba waa sadar muuqda su'aal madoon weeyo iyadu ciidanku way dhibaataysan yihiin oo iyaga dhibaataysan laakiin in dagaal oo ciidanka la iskaga hortago macquul ma noqonayso ninkii isdhiibayo ciidanka dawladda ku biiraya isaga u madax bannaan qofku la haysta ma ahaan karo waxaad muddo 13 sano la haysta u ahaayeen marka la haysta ma noqon karaan ciidanku inay ku biiraan kuwa dawladda ama ay ku biiraan maamul goboleedyada kale oo nin walba dheef uu raadsado meesha wax u raadsan lahaa oo tan u dhaanto u raadsan lahaa isaga waxa weeye xaq u leh cid khasbi kartaay ma jiro taasina iyadana waa midda dhinaca kale Axmed Madoobe shalay masaajidka intuu soo fadhiistay ayuu waxa weeye iska bataacay wuu bataacay bilaacad uu furka laga qaaday oo kale farmaajo 20 milyan ii ballan qaaday oo anagu ka diiday oo waxa weeye nin askari oo Ethiopian ayaa 30 milyan lagu siiyay inuu soo qabto oo aniga soo qabto oo uu soo wacayo wuxuu yiri waxa weeye halka joogtid labada guri ee aad magaalada Kismaayo ka degantay waan ogahay labada guri baan kugu duqeyn kantaal baan kugu dhufan buu idhahayo hebel buu idhahayo sidaan uu yeelayo Cabdinaasir Seeraan ninka adag ma imaanido Cabdinaasir Seeraan baa madaxweyne waaye cidda kale helaysa waayo oo barraq buu ka kacay kiboose oo magaalada Kismaayo joogo 10 daqiiqo ku soo afjariyo baq waxa uu boo horta duqi afka furtay anu mar hore aan isoo waxaan maskaxiyan uma joogo maskaxiyan Axmed Madoobe uma joogo kursi baa intuu maray oo baal maray iyo duqu maskaxdiisa horta isku dardarmatay maskaxiyan uma joogo hadii maskaxiyan u joogi lahaa ma uusan laamahaas kala duwan ee siyaasadeed waqti xaadirkan isaga oo maanta Kismaayo bas gacan ku haya eebaysan oo ciidankiisii 13 sano uu maamulay kala furfurmeen waxa uu sameeyay waxaan bulshada reer Jubbaland u qalmin uu yahay lagu haysto dulmi waxaad aragtay cadaalad darro sameeyay ceebtaad aragtay maanta dhax fadhiya kama uusan sheekeeyeen oo meelo siyaasadeed oo fara badan muusa fanteen farmaajo oo sidaad aragtay uu la dagaalamay isaga lagu xamalayaa hadda waxa la lahaa waa isku siyaasad maadaama dawladda federaalku ay marorsi iyo dhinacyo kala duwan oo iyada naftarkeeda ay bulshadu u dhannayn sida guddiga doorashooyinka iyo hanaanka doorashooyinka ay u qabsoomiyo asxaabta xisbiyada iyo ururada siyaasadda iyo waxyaabo markaasi aan loo dhannayn ay dawladdu ku dhaqaaqday waxa la rabay inuu meelahaas inuu kala galgala lama rabin haday maskaxiyan uu joogi lahaa meel walba lugta soo mariyay farmaajo soo ceebeeyo been iyo propaganda dusha ka saaray Cabdinaasir Seeraan buu bahdilay oo bahdil uu ku sameeyay oo uu yiri Cabdinaasir Seeraan wuxuu waayay cidda kale helaysa waa maxay wiil waa bahdil nooca wuxuu weeyay uu bahdilay xaggan uu booday wuxuu sameeyay kiboose wuxuu yiri 10 daqiiqo gabigiisaba yaa ku soo afjari oo magaalada Kismaayo iska dhaxtaan waan soo waa badilayaaba dhinaca kale wuxuu yiri 15 daqiiqo haday 15 maalin ay ciidanka dawladda bixi waayaan hal baan u soo qabanay waxa barnaamijka oo aan munaasab ahayn ayuu sida u dhaxbooday duqo horta dhaxbooday arintan ayaa ku soo aadaysa xilli Axmed Madoobe 13 sano kadib maanta ciidankiisii ay ka farabaxayaan dad shacab iska badaa ciidanaha ayaa ka farabaxaya oo boqol iyo konton iyo 70 isku dhiibay ciidanka dawladda oo ka cararaya magaaladii uu isagu ka soo jeeday ciidankii joogay kuwii joogay Doobley iyo meesha la yiraahdo Afmadow ayuu isagu ku abtirsadaa oo hayb ahaan dadkiisu inta ugu roon ay degan yihiin labadaba ciidankii joogay waxay la xiriir la sameeyeen ciidanka dawladda ku beerayaan hadduu sharaf leeyahay oo bulshada uu waxa weeye wax u hayay oo bulshada uu u turayay oo uu horumar u hayay oo uu amni u hayay oo uu nolol u hayay maxay ciidanku baxsanayaan idinka weydiiyeen ciidanku maxay u baxsanayaan oo ay uga baxsanayaan ninka 13 sano hawshu waday hadduu nolol u hayo halka marka waxa ka cad Axmed Madoobe uu ishayn waayay uu iska burqaday waxbaan gacantiisa ku jirin shacbiyad baan gacantiisa ku jirin ciidan baan gacantiisa ku jirin waxbaan gacantiisa ku jirin oo waa fashilmay marka waa ishayn waayay markuu ishayn waayay ayuu af labadii cabaaday marka
aflabadi waa cabaad markii oohin weeye maskaxiyana waxbaa iska dabamarsanoo maskaxdu ma fadhido maskaxdiisu ma fadhido marka taasina waa midaas maanta Axmed Madoobe wuxuu gacan ku haya male wuxuu gacan ku haya ciidan ma hayo abni ma hayo dhul ma hayo maanta wuxuu sheegan karo oo dhihi karo maanta berito ku faani karo